culimada puntland ayaa shir jiraa-id oo ay ku qabteen magaalada boosaaso waxay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoostaga qorilugud iyagoo ku booriyey dhinacyada inay joojiyaan dagaalka dhiiga uu ku daadanayo culimmada ayaa ku tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay mid xaaraan ah oo aan marnabo waafaqsanayn diinta islaamka waxayna ku baaqeen in laga baaqsado daadinta dhiigga culimada ayaa sidoo kale xusay in hadda uu yahay waqhtigai ugu habboonaa ee laga hortegi lahaa colaadaha maadaama <mucherellica> shirarka iyo waliba wadaxaajoodka ay caadiyan fursad u yihiin xalinta khilaafaadka xilligan jira balse marar badan ay dhacdo inuu weeraro khasaaro badan dhalinaya ay sababaan tiro badana oo dhallinyaro inay halkaasi ku nafwayaan waxay ugu baaqeen odayaashii waxgaradka labada dhinac in aysan baraha bulshada ku faafin hadallo kicinaya yu colaada iyagoo cambaareeyay dadka ku dhiiri-gelinaya dagaalka warbaahinta bulshada baaqa nabadeed ee culimmada puntland ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafka u dhaxeeya sc khatumo iyo somalilan ay mar kale cirkiiiskusii shareertay iyadoo labada dhinac ay isku eedeynayaan horinta dagaalka iyo weliba weerarada ka socda deegaanadaasi